waxay ka mid tahay shimbiraha ugu waaweyn qaaradda Afrika, waxaana badankeeda laga helaa qaaradda tan Afrika. Waa shimbir cajaayiba, waana shimbirta iyadu ugu indhaha waaweyn leh xayawaanka naasleyda loo yaqaan, waxaana isheedu ka weyn tahay sida la sheego maskaxdeeda. Waa midka la xajmi weyn, waxaana ugu weyn middeeda dhadig, waxaana midka lab loogu yeedhaa ama Soomaalidu u garan og tahay goray haldhaa.